السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي من الأول بدون دوني داكا جوكتان فيدي نمو ونكسن مالي نمو ونكسن خلي ولبا إيا وقت ولي بو يدين تاي كرا صلو وادا برامج كينا ريما كيرب تدار كفل قيجرنا أبراتك الساعة فرد دين دي سعبا مرايانو هوا دا كوكولونا إنغو اسكو نفسنا أراك تيدا تكنولوجيا دا بروكين كيرب تكارا سيغا حوران تيدي جوين دي دا كالدوان إيا سيدي آنو إساقا ديكي لهين حاليستا G4 jaqamis kamaris ka kala duwanaay gudaha kiribtada dhaxmareysa markana aan isugu guubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqeysasho ee gudaha lacagaha kiribto karaasiga inkastoo xaalku uu sidaas yahay haddana su'aalaha daga ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyada blockchain-ka kiribto karaasiga su'aashaas oo ah sidee baa lagu kala gartaa kiribtooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaraanta ah waana mowduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyada blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga baritaan kala duwan oo shabakadeena iyo asxaab farabadan oo ummadda muslimiinta iyo culimada dad farabadan baa isugu jirto oo baritaan kala duwan sameeyay waxaan u jeclaanay inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ee la ka shaqeysata gudaha lacagaha cryptocurrency-ga nagu soo gudbino miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka sii karaysaa kuna kala ogaan karayaan koynanka kuwooda xaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah waxaana mowduucaasi in la socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano ka bogasho waxan website-ka labaad aan baareyno waxa weeye waa Coinbase.com Coinbase waa taqaanaan waa suuq weyn kana mid ah suuqyada ugu waaweyn ee cryptocurrency-ga maanta lagu kala gato ayaa Coinbase.com la dhahaa waa suuq saldhigiisu Mareykanka iyo Ingiriiska bay yahay aad aan u ah Mareykanka dhexdiisa aad aan uga ah adduunka dhan caanka ah wuxuu ku fasiray DeFi maan fiirinna cumanka waa kaasa What is DeFi? Oo Google garan kartaa wuxuu yiri short for decentralized finance haddii la soo gaabiyo buu ku yiri decentralized finance ama DeFi haddii la soo gaabiyo wuxuu ku yiri waa magac dalladeed oo ka dhaxay laba qof oo maartay ku shaqeysanaysa blockchain dhexdiis okay oo isweydaarsanaya maalgashi waa inta kaliya waa inta hore soo sheegnay oo Soomaali ku soo sheegnay oo si sharaxaya halkan fiiri wuxuu ku yiri DeFi or decentralized finance tii buu si sharaxay hadda kadib wuxuu ku yiri halkan fiiri with DeFi-ga you can do most of the things that banks support DeFi waxa sameyn kartaa waxyaalaha bankiyadu sameeyaan oo dhan bankiyadu maxay sameeyaan waa taqaana dadkii lacag deemiyaan riba saartaan ayagu shirkada kale lacag deemiyaan ama dad bay lacag gooni u deemiyaan lacagta shakhsiyaadna waa deemiyaan shirkadana waa deemiyaan bankiye kale deemiyaan waxa sumay sameeyaan waxa ay bakaydu sameeyaan dhan ayaa DeFi ka sameey kartaa buu ku yiri DeFi walaal yar dal soo gaabiyo wax kale ma aha hadana hadaf Soomaali ku soo gaabiyo DeFi eriga ugu fiican aan dhihi karo waxa waa banki waa banki oo kripto dhexdeed yaalo waay simple so ma sahlana banki marka laakiin ma aha banki wadane waa banki qaybtiisa deeminta kripto dhexdeed la waay inta kaliya waa DeFi hadaan qashid waa sistemki banki oo la soo raray oo kripto la keenay laakiin bankiga wadana ma aha waa qaybtii deeminta lacagaha la isdeeminayo bas oo bankiga ku saabsana ayaa kripto la dhex keenay intaas waa waa kana markuu sii fasiray wuxuu ku yiri waxyaalaha bankiga sameeyo dhan ma ku sameyn kartaa DeFi ga buu ku yiri interest riba kasban kartaa heli kartaa riba ku heli kartaa meesha ka heli kartaa paro ba sameyn kartaa inaad deensatil kripto land inaad ugu wax deemisid insurance inaad gadatid cashuur insurance inaad gadatid ina derivatives ku trade gareysid derivativesna waa xaran waana qayb DeFi ka mid ah oo riba lagu kala qaatay naftigaada trade assets inaad asset ayadana aad ku trade gareysid iyo and more iyo inta wax ka badan bilaa aleikum DeFi ga hadda intaan caawdan sharaxaynay wax ka baxsan riba miya ujeedaa wax riba ka baxsan wax ka baxsan in crypto la isdeemiyo miya ujeedaan waa maya oo si faahfaahinaya marka waxa soo waxa ka muhiimsan ba waa tana how does it work
si ay u shaqeyso DeFi-ga. DeFi-ga si ay u shaqeyso, Coinbase wuxuu ku soo koobay 5 qaybood: 1, 2, 3, 4, iyo 5. 5 ku soo koobay. 5 mid kasto ka mid ahi saa u jeedaan ribo ku dul wareegaya. Riba hadda ka weysid anaa been kuu sheegay. Akhri, 5 akhri, qofka ingiliishka yaqaana akhri oo ka horteedu yallaa. Bal aduba akhri. Tan ugu horeysa, DeFi-gu 5 ku dul wareegaya buu yiri. Qaabku u shaqeeyo kuu sharaxaya, 5 meel buu ka shaqeeyaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku yiri waa lending, is deemin. Lend out your crypto, cryptada inaad deemisid, deyn ku bixisid. And earn interest, ribana aad ka heshid. And rewards, iyo abaalmarin. Erigan rewards, dadku confused bay ka qaadeen. Laakiin waa ereyada loo adeegsado ribada. Cryptocurrency marka la joogo, rewards, marmarka qaarkoodna reward caadi ah wuu noqdaa oo wax kale ah riba ahayn. Inta badan laakiin waxay u adeegsadaan, khaasatan markii DeFi la joogo, rewards are directed, waxaa laga wadaa cryptada kale ee marka cryptada deyn u bixisid, kuu soo laabanaysa ayaa laga wadaa rewards. Ama cryptadii xaq u lahayd oo kuu soo laabanayd mid ka siyaadsan. Rewards u isticmaalaan, macnaheedu wax kale maaha, waa ribadii waa. Laakiin marka tan koowaad waa lend out baa la sameeyaa, kriptada dadka deyminaysa riba ka qaadanaysa, daqiiqad kasta buu ku leeyahay, ma aha bil walba, laakiin daqiiqad kasta ribadaad helaysaa buu ku leeyahay. Tan labaad, getting loan, inaad deyn qaadatid degdeg ah, mujadda, instant, without filling a paperwork, adoon wax warqada form buuxin ayaad riba degdeg waxaad deyn qaadan kartaa buu ku leeyahay DeFi-ga markaad joogtid. And including extremely short term flash loans, ribada degdeg ah qaadan kartaa waxaa ka mid ah markaad DeFi joogtid wax lagu magacaabo buu ku yiri flash loans. Flash loans wuxuu ku sheegay, wuxuu ku yiri waa short term oo deyn ah waay. Flash loans-ka iyo flash loan iyo waxa la yiraahdo flash swap, flash swap iyo flash loans, labadaba waa laba eray oo loo adeegsado isdeyminta ribada dhexdeeda markii wax la isdeyminayo. Waxaan ku wadaa sorry, kriptada dhexdeeda markii wax la isdeyminayo ee ribada lagu kala qaadanayo, laakiin qaybteeda degdega ah instantiga ah ayaa waxaa lagu magacaabaa flash loans ama flash swaps. Flash swaps waxaa loo aad looga isticmaalaa suuqa decentralized-ka ah ee lagu magacaabo banking swap, ayaa waxaa laga isticmaalaa wax la yiraahdo flash swaps oo u dhigma flash loans. Waana deensasho inaad kripto deensatid degdeg ah, qofki laga deensadayna isaguna kripto degdeg ah oo kriptadiisi uu dadka deemiyey uu si degdeg ah ribadiisa u helo. Labada arrin soo dhaafna waa ribo, wax kale ma ujeedaan. Ta saddexaad, waa inaad trading samaysid oo beer to beer ah oo kriptooyinka qaarkood ku sameynaysid, adoo sameynaysid buy iyo sell sidii wax la mid tahay biiro, adoo buy iyo sell ku sameynaya stock buu yiri, laakiin aan broker isticmaalayn. Suuq markaad joogto stock exchange-ga, adoo sameynaya buy iyo sell buu yiri, adoo aan brokerna isticmaalayn, ayatan la mid tahay bi trading markaad ku sameynaysid DeFi-ga dhexdiisa. Halkan wuxuu ka wadaa suuqyada trading-ka looga sameeyo DeFi-ga, sida kuwa decentralized exchange-ga hore aan soo aragnay, Soomaaliya, oo bankiga swap iyo Uniswap iyo ITKS iyo ama protokollada waaweyn ayaguna trading lagula sameeyo cryptoyinka la isdeemiyo. Taasna ku dar. Tan saddexaad, saving for the future, inaa mustaqbalkaaga aad wax naftaada u safe garaysatid, ayadana waxyaalaha DeFi-ga qabata wey. Wuxuu ku yiri put some of your crypto into saving accounts alternatives. Wuxuu ku yiri cryptodaada inaad dhigtid buu yiri meel account oo safe ah aad dhigatid kaasoo badiil ka ah sorry safe account-yada bankiyadu bixiyaan mid badiil ka ah ayaa cryptada dhiganaysaa buu yiri. Okay, markaasaad waxaad helaysaa buu yiri earn better interest rates than you would typically get from the bank. Bankiyada waxay bixiyaan waxa lagu magacaabo saving accounts, saa ogtiin bankiyada gaalada qayb waxay leeyihin lagu magacaabo saving accounts. Saving accounts waa qaybta qaabilsan qofku inuu lacagtiisa dhigto kadibna ay riba u saaraan, qaybtaas waxaa lagu magacaabo saving accounts. Marka wuxuu ku yiri saving accounts baad kriptada dhiganaysaa
يعني ما كود ابلكيشن هذا هذا ان سو اركيني او ديفاي كدح شقيني ايات كريبتاد جيسنيسا ان وحان كو هريسا بو كيري ريبو كبدن ريبدا اي بنكيودو بخيان او بنكي سيفن اكون كبنكيغا بنكيغا او كو شق او كاسيي اكون كسيفن كا بنكيغا كو سيي ريبدا اد كو قادن لهيد ريبا كف كوين او كبدن ايات هلكان كو هريسا بو كيري ديفاي افرت شي ان سو شقنبا وحو كو وري كرسنيسا دين يربو ما واخ كلا تنشنات او كو سو غبغبي كوم بيس او كو يري باين دريفتيفز الان ديفايغا وحاد وحي كشقيان ان دريفتيفز لغتو دريفتيفز ما اركي دونا وقاب بايع مشتري وقاب كنعسي حاران في عربي وحلو مقعابة المشتقات وانا فيوتشرز دائما قشين فيوتشرز فورورد اوبشنز سوابس كوسا وحلو مقعابة دريفتيفز لما تدنو حاران marka wuxuu ku yiri DeFi waxa laga helaa derivatives inaad ka gadan kartid waxaan sameyn kartaa make long or short bets on the certain assets derivatives kii la wax kale ma waa khamaar meelaha lagu khamaaro waa riba iyo khamaar bisu jirta actually marka wuxuu ku yiri waxa sameyn kartaa long ama short bas oo macnaha bets waa sameyn kartaa khamaar oo akor ina u raacid ama hoos u raacid waxa ku khamaaraysid ama short u gashid short u gashid ama long u gashid aya sameyn kartaa buu yiri en derivatives kama ka gadanis marka Coinbase shanta shay ay ku soo macneeyay qaab markuu sharaxay sida ay u shaqeysaa derivatives ku ay sorry en DeFi gu shanta qaybodna marka aad fiirisid waxay ku wareeganayaan oo dhamaantood ay yihiin en isdaymin iyo wax gadasho انتو ودن ايهين ريبو وحكا لك واركتا ديفاي واساس ما كان كلها يهي ديفاي وام الخبائث ساسا لغوضا كاوا كبقود بينا وابسط كلام في رينا كساد حد واسكسو قبا قباينا وابسط كان وحاوهي ethereum.org و ethereum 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 واحي لاتها مرنكو ما شفتها يود وركيادو صوما طلا يودن واحي ديفاي كفا سرتان عرق ethereum واتنا ديفاي مقوام حي بي كتري intaan wa sheeko hor dhaca hore iska daa halkan ka bilow waxa ku tiri suuqa kripto ee boominka abu yiri waxa deensan kartaa abu yiri ama deemik waxa deemin kartaa waxba deemin kartaa dadka ama wa deensan kartaa ama long ba ugu kartaa ama short ba ugu kartaa marka derivatives ka shaqaysanaysa waa derivatives interest ba ka kasbanaysa iyo inta wax ka badan ba ku yiri waxa meesha uu ku sheego dhan waa ribo interest uu ku sheegay long share iyo short no soo aragnay khamaar tahay interest inuu ku jirtaa laftigeedu oo riba ah waan arki doonaa derivatives markaan tagi doono derivatives kuma tagno bab gooni ba ku sharixi doonaa mar baan si khaas u sharaxayna waan noo soo socotaa faru yelladin hore oo soo aragnay in laga wado kripto in dadka la deemiyo riba laga qaato waxa riba ahayn ku fasiray marka ethereum.org ku fasiray DeFi waxa riba ahayn ama qaab ganacsi aan haaraan aan ahayn riba lagu kala qaadanayo ama lagu khamaariyo waxaan ahayn miyuu ku fasiray waa maya akhyaari marka masalada DeFi warkeed halkaas ku joojineyna way noo cadaatay erga DeFi marka aad eegsanaysid weeda DeFi in ka tarjumaysa un maalgashi xor ah oo loola jeedo cryptocurrency in meel la geeyo oo ama lagu khamaaro ama deen lagu kala qaato oo riba lagu kala qaato kadibna intaas waa DeFi inta kama baxsana maanta suuqyada DeFi ga yaalana waa saas mustaqbalka wax iman doonaan uma ogi laga yaabaa mustaqbalka inaan helno DeFi xalaal ah oo mesela dad muslimiina inay sameeyaan DeFi oo maalgashi ah oo lacag la isdeeminayo crypto la isdeeminayo laakiin aan isdeemintaas riba lagu kala qaadanayn laga yaabo mustaqbalka in la helo laakiin suuqyada hadda sida yaala wax yaala oo crypto dhex yaalaay ee DeFi lagu magacaabay waa waxaas aan u jeedaan waxay la tahay arinta warkeeda meel baas ka saarnay in sawirna ka soo laaban doonin baan rajaynayaa qofkii dood ka qabaahi insha Allah dib ugu laabto wasaadadaas iyo kuwa kale oo tirada badan Google ku jira ha Google gareeyo luqadda doona ku baaro
هسو اوغاد واحد ديفاي اللي يراهدو ساه سو اوغاد ان شاء الله انو انت هسان الله هريا وحن فيلي قفكي عاقلة وعقل اللي اتاسو وكو فيلنت قفكي سو ربا انو دي ودك الاسكتشي احلانا وربا انو وحكالك هادا دعيان سو حبالا قام قابن كارو ديفاي انت هسان اوغد بينا وحاوس اوغد بينا مركا ديفاي ارقنا يا ديفاي قيوب بدن بولي يا مركا ديفاي قال وش يا جماعه دام و هي اريد دلاديت يحي مقع دلاديت و يحي كلميه وحياله بدن كوس كوس جرا الى مقع ديفاي ومقع يقود هوس يستقيبه وسي كلا بابخه مركا واكوانا كوان واكوان كوسو كوبي انتن كليه معها لكن تو مهم سند بن كوسو قري دمانتون هل هل بنو دول استاغي دونا سدا اي ريمد اوو جيرتو سدا خماركو اوو جيرو سدا حاران ونقدين وحسن واركي دونا لكن أنا أدي محاكم يمسن وهذا نومي يمسن إن الكريبتادينا كفيرنا أريغا ديفاي كدبنا أن كفيرنا ديفاي نوعيكايا ديفاي أركي أركتاي نوعيكايا خاصة بواي كريبتوينكو مركي ديفاي كلهين ديفاي باناهاي وسيشرحا وحكولاها كلها ديفاي وحاكناهاي تنوكالي لينين أمبارو مباكناهاي وحاكناهاي ستيكين وحاسمينا فارمين ييل أما yield farming أما وحنا derivatives ما أنت سنمني هنا exchange يلبان هاي أو decentralized exchange بالله أو اللي يراسى ده Uniswap يو bank swap يو ITKS يو كل ميت كا and ديفاي جود كواس طبعا هو نوع إيمان ده أنا إنه عيد ديفاي كيهين وتوكي نظرة ده لكودة تبرفايد يكون كل قفل ما يكون غني جدوه ده مركز تيكي كل قسمين يو مارك ده أنا suuqada decentralized kana difaaga yalla aidan waa arki doona waxa kamid ah ee suuqada decentralized ka iyo meelaha trading platforms ka difaay badan ba yalla waa arki doona difaay stable coins ba halkan jira waa arki doona insurance difaay waa taa kor soo arkayna hadda markan soo sharaxaynay waa tan soo aragnay insurance kuna kamid ah difaayga waxa jira kuwa kale oo KYC iyo identity qaabilsan difaay ah waxa jira kuwa payment wallets qaabilsan oo difaay ah waxaa jira kuwa asset management qaabilsan oo DeFi ah DeFi gu waa dalati guud ee lagu hoos gabanay ama gurgi guud laakin guriga gudisa marka gashid waxaan oo dhan baa ku guda qarsoon asharay noogu iman doona waxaan oo dhan anagu hal u dul istaagi doona ilaahi idinka insha Allah halka hayno jogto mowduucayday aanu falanqaydayna ama inoo ahay sidee lagu kala garta kriptoyinka xalaashooda iyo xaraantooda oo saaxiibkeen عبد الفتاح عانو احنا لسو عطيني وحنا فيليا ان واحبادا عانو كبرني فريكا ما قدنا فانو لو ويلي برامي شاكالي ايا سو صعدة او سيادة عرم هاسي لوغو فرقين دون حال كان ايادنا كلاسو عان كريسا هدا نقول عصبتا يلاكنا سبسكرايب سار اسحاب تدلو وداك اسحاب تقيم تمغل كاي سبورفاي ابل بوكاست يو جوجل بوكاست انا الرايد وان اكسر نصية كما كدنا كريبتو سوماري تي في سيدات فرابادا او سوماليا ايو غارسو انت برامج كان ميد لامي داها انكو كل ميد دونا نه كريبتو هاوت كي دونا موان اكسانا اللو قفو قادو سيدات سيدنا بادينا نورو كراتيريو امان الله